rabaa inaan dib ugu noqdo maskaxdaani waxay saaran tahay qof bini aadam hadda bini aadamkan ka hadlaynaa xoolaha ka hadlaynaa maskaxdaani waxay saaran tahay qof bini aadama marka qofkan bini aadamkaahi ilaahay agtiisa iyo abuuristiisa aqoonta diimeed iyo ta cilmiyeed marka labaan isku darno inaan dib ugu noqdo qofka ay saaran tahay halka uu ilaahay ka taagan yahay amaas annagu ummad muslimaan nahay marka waxaan aaminsannahay qaybkan aaminsannahay ilaah baan aaminsannahay inuu koonkan leeyahay uu maamulo in malaa'iga jirto in rusul la soo diro ilaahay ku xiran jiraan in kutub hadalkii ilaahay maaragtay ku qoran yihiin ay jiraan in jin jiro waxyaalo badan oo naloo sheegay baan annagu rumaysannay annagoon indhaheenna iyo maskaxdeenna iyo dareenkeenna midna ku arag inkastoo ilaahay dee magacyihiisa sifaadkiisa faraha badan yaa hadday uu ku jirto maaragtay inuu muuqdo muuqdo in daaragti baa laga wadaa macnaha abuuristiisi iyo awooddiisiba aayaadkiisiibaa muuqda macnaha si dadban baa laga wada marka ilaahay muddo dheer oo dheer oo aada u dheer buu wuxuu diyaarinayay dhulka iyo samaawaadka dhulka wuxuu ka dhigay meel loogu talagalay in lagu martigeliyo cid la jecel yahay marka waxaa lagu sii beeray hawadii biyihii cimiladii layrkii qoraxdii dhirtii xoolihii wax walba waa loo sii diyaariyay maantay macnaha waa dadka loogu talagalay dhulkaa la sii diyaariyey inay degaan waqti manaafacaadsadaan camiraan ku xamdinaqaan ilaahay waxaasoo maaragtay aan iibahay neefta aad iska cabaysoon iibiyo midnaah waxaa korkeenna saaran intaasoo bilyan oo xidiga ah oo qaarkood kun jeer ka weyn yahay dhulka oo tiir hayaa naga hayaana aanu jirin hadday rabaan inay nagu soo dhacaan tiir naga hayaana aanu jirin ee farsamada ilaahay iyo quwadaha ilaahay oo intaas oo samaawaad ta u sokaysa ee samaawaad ee samada dunida keliya ayaa kuwa dhoofaa albaabkeeda sokee markay joogaan waxay la yaabaan waxaan isku qoofalan cidda isku qoofashay haddana way indhalaa yihiin oo way dhagalaa yihiin oo way qalbilaa yihiin waxay odhanayaan waa wax iska samaysmay nature bay u yaqaanaan macnaha manaa injineerkii sameeyeen ee nature baa ayay ka dhigeen waxaa naga horreeyey malaa'ig waxaa naga horreeyey jin markii laga tago dee dunidan kale maaragtay waxaa jiray addoonkii loogu talagalay inay ka tarmaan annagu iyo ubadkeennu ee aabbaheen aadam dhulka la sameeyey ee isaga ka horreeyey ayaa laga soo qaaday dhoobadii laga sameynayay iyadaana lagu celin doonaa markuu dhinto iyadaana laga soo saari doonaa maalinta laysa soo saari doono inkastuu ilaahay yiri dhulalka iyo idinka iyo wax walba dee sidaan hadda aad u haysataan maa si kale kusoo daa maaragtay si kale kusoo bixi doona aadam qolof buu ahaa taalla ee la farsameeyey ee muddo taalle la dhisay markii la doonayey inuu qof bini aadama noqdo
oo sababtii loo abuuray inuu guto ruuxii baa lagu afuufay markaasuu qof bini aadama noqday oo qabsanaya xilkii loo diray marka aan ku talagalno inaan nahay laba qaybood qayb jismiga ah oo dhulkan ka timid dhulkan waxay siday u noolaan lahayd oo dhan ay dhulka kaga xiranta hadduu biyo u baahan tahay dhulkay ka cunaysaa hadday cunto u baahan tahay dhulkay ka cunaysaa hadday hurdo hawo u baahan tahay dhulkay ka cabaysaa marka qaybtaasi waxay gebi ahaanba ku xiran tahay dhulka jiritaankeedu iyo abuuristeedu qaybta kale la geliyey ilaahay waa ka yiri aqoon aad ku fahantaan idinma siin aqoon yar baan isi ilaa maantay culammada dunida oo dhan ay isku tegey ee lagu leeyahay professor Hebel madax Sebel tii dhulka unbaa laga hadlayaa ta kale waxaa laga yaqaanahay waa wax aad iyo aad u yar wax aad iyo aad u yar waana tan qofka karaamada iyo maaragtay darajada sare xambaarsan waa iyadu kani waa gaarigii cidda wada ee maaragtay wadaanada waa energigaas wey waa quwaddaas dembigii ugu horreeyey ee ka dhacay markaa intii yarayd ee jannada la joogay aadam markii la abuuray wuxuu ahaa diidmada ilaahay iyo kibirka kibirkan ka soo qaadanaya darsigii ugu horreeyey ee diinteennu na barayso culayska uu leeyahay ereyga kibirku abuuristeennii baa lala jaanqaaday kibirkii markii nala abuuray iyo kibirkii ibliis baa lasla soo qaaday waa arrin aada culus maxaad kibirtaag adoo dhan baa lagu leeyahay adoo dhan baa lagu masruufaa adoo dhan baaba jirinba aan waxba ahayn markaad eegti qofkan makhluuqaadkii ugu qiimaha badnaa oo malaa'igta ahayd ayaa la yiri u sujuuda halka waxaa ka garan kartaan sida loo karaamiyey addoonka addoonkan waxaa la xambaarsiiyey wixii ugu qiimaha badnaa ee ilaahay abuuristiisa ugu talagalay oo waa maxay manhajka uu ugu talagalay noloshaan oo dhanba inay ku socoto addoonkii baa soo xambaaray oo dhulka keenay oo dhir iyo xoolo iyo dad iyo wax sida ilaahay uu rabo noloshaan oo dhan addoonkii faraciisii ayaa mido mid soo waday soo waday soo waday soo waday ilaa calayhi salaatu wasalaam nabigeenna maxamed addoommada bini aadamka waxaa la siiyey ciso iyo sharaf iyo karaamo iyo jacayl aan cid kale la siin ka sokow in laga dhigay khaliifkii dhulka laga dhigay ka sokow risaaladii loo soo dhiibay ka sokow wakashiiquu ka hadlahayay addoon addoommada ka mid ah waxaa la baray malakuutu samaawaati wal ard waad ogeydeenoo nebi salabaan ilaa jinka ayaa u shaqaynaya addoommo ogaada jinku waa qoomka kale nala nool wax badanna nala wadaaga muslimiin iyo kuwaan muslin ahaynba ee xunba ee ibliis iyo balaayo ku jira addoommadaas rusushoodu waa dadka
dadka loo soo mariyay marka lagu leeyahay caalamiinta rasuulka uu soo dirnay weeye macnaha waxa weeye wax kasta oo wax loo gudbin karo ayuu risaaladii wadaa weeye rasuulkaas calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelinayay nebi maxamed markii la waday malagii malaa'igta ugu qiimaha badnaa malakul jibriil markuu meel marayo qof bini aadama ayuu kaga haray isagu yidhi halkaa ma dhaafi karaan waxaasoo dhan waxay idin tusayaan kalgacaylka iyo karaamada addoonka bini aadamka la siiyo haddii aan xagga iska dhigo marka qaybta sare ee ruuxa iyo maxaan dhahaa qiyamka iyo xiriirka rabbaaniga iyo maxaan u abuurnahay iyo maxaa su-aalaha wada waaweyn aan u soo dego qaybta dhulka ku xiran ee jismiga ah waayo maskaxdu ama neerbuhu si kastuu noolo eg yahay wax weyn haddana wuxuu ka tirsan yahay qaybta dhulku ka tirsan yahay qaybta dhulka waxaa ka tirsan wax kaste oo aan taaban karo ee aan gacanteeda ku taaban karo jismigeyga ka mid haddaan tintaan taaban karo dhulkay ka timi haddaan idhahaan taaban karo dhulkay ka timi haddaan caloosheeda taaban karo dhulkay ka timi maskaxdana haddii lafta la qalo waaba qalnaaye waan taaban karnaa waaba la qalaaba iyana dhulkay ka timi marka ma ahan qaybtii ruuxiga ah haddaba maxaa dhacay laga soo bilaabo nebi aadam calayhi salaam laga soo bilaabo nebi aadam duriyadda uu dhalayay hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.